kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani waa dooya dheer media. Waa habeennimo khamiisa, taariikhduna waa 9-20 bisha afraad 2021. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a: maamul goboleedka Puntland oo shuruud ku xidhay wada hadallada uu xalayta ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo; musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir isugu yimaaday iyo isbukushi xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho; guddoonka baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay war ka soo saareen wararka soo yeedhay ee ku aadan xilka qaadista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble; iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale digniinka soo saaray arrimaha ciidamada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jaanalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shuruud ku xidhay wada hadallada uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeennimadii xalayto. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shaaciyey inay maamulkooda uusan ka qayb geli doonin shirka uu xalayto carabaabay madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday oo ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Wasiir Timacadde oo la hadlaya idaacadda BBC-da ayaa waxa uu sheegay inay maamulka Puntland uu ka qaybgalka shirkaasi uu ku xidhayo martiqaad uga yimaada beesha caalamka, isaga oo ka hor imaaday tallaabada uu Farmaajo ku hortagayo golaha shacabka. baarlamaanka iyaga ayaaban sharci ahayn oo waqtigooda uu dhammaaday, muddana ma kordhin karaan, iyaguna ma kororsan karaan, micnana ma soo kordhinayso haddii madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday uu hortaga baarlamaanka, ayaa waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey inay maamulka Puntland uu diyaar u yahay ka qaybgalka shir kasta oo looga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya, balse aysan ku kalsoonaan karin madaxda waqtigooda uu dhammaaday oo ay u baahan yihiin dammaanad qaad beesha caalamka. hadalka Puntland ayaa imanaya xilli uu xalayto Farmaajo ku baaqay wada hadallo looga arrinsanayo doorashada oo marnaba shuruud aan lagu xidhin, kadib markii uu ku fashilmay isku daygii muddo kororsiga oo ay ka hor imaadeen maamuladii taabacsanaa mucaaradka iyo weliba beesha caalamka. xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gashay jawi cusub oo ka duwan midkii maalmihii lasoo dhaafay oo ay xiisad colaadeed oo xooggan ka taagnayd magaalada caasimada ee Muqdisho. hase yeeshee, ilaa hadda si dhab ah uma muuqato inay dhinacyada isku haya ay heshiis kama dambaysa ka gaadhi karaan doorashooyinka dalka. dhanka kalena, mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa caawa waxa ay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho. shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa haatani waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. shirka oo bilowday afurkii kadib ayaa waxa uu ka socdaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. kulankani oo ahaa martiqaad afuro oo uu fidiyey madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, tan iyo wixii ka dambeeyey go'aankii ay madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ku diideen muddo kororsiga, isla markaasina uu ku raacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa qaboobay xiisadii dagaal ee ka jirtay magaalada caasimada ee Muqdisho. waxaa Muqdisho ka bilowday dadaallo nabadeed oo xal loogu raadinayo khilaafkani gaaray gacanka hadalka. hase yeeshee, waxaa weli difaacyo ku kala jira ciidamada kala taabacsan mucaaradka iyo madaxda waqtigooda u dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. qoraal uu kulankan ka baahiyey xafiiska Rooble ayaa waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan leelay madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka si loo sii xoojiyo xasiloonida caasimada kadib qalalaasihii maalmihii lasoo dhaafay dhacay. waxaa hadda u muuqda inay si rasmi ah ay isku guruub noqdeen madaxweyneyaashii hore ee dalka mucaaradkooda iyo weliba madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo guruub kale uu ka samaysmay magaalada Muqdisho. horey waxaa midow u samaystay madaxweyne
odayaasha jubbaland iyo puntland iyo weliba guddoonka aqalka sare oo ay qayb ka yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka haddana waxaa midow cusub u muuqda inay samaysteen ra-iisul wasaare roble madaxweyneyaasha galmudug iyo hirshabeelle oo ay mucaaradku eheliyaan si kastaba haatee shirkani ayaa waxa uu u muuqdaa mid loogu damaashaadayo looguna dabaaldegayo israaca siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha ugu badan magaalada muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta dalka dhanka kale guddoonka golaha shacabka oo warka soo saaray warka la xidhiidha in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble guddoonka golaha shacabka soomaaliya ayaa qoraal u soo saaray ku beeniyey warar soo baxay goor hore oo sheegaya in xilka qaadis lagu samaynayo sabtida inagu soo aadan ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble waxaa shacabka soomaaliyeed lala wadaagayaa in been abuur ay tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta sabtida ah xilka qaadis lagu samay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray xogeeyaha guud ee golaha shacabka cabdikariim buuxo qoraalkani ayaa intaasi waxa uu ku daray waxa aynu ummadda soomaaliyeed uga digaynaa in ay ka fogaadaan warkaasi been abuurka ah ujeeddada kulankana uu yahay in maalinta sabtida kowga bisha meeye madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu hor iman doono mudanayaasha golaha shacabka qorshaha la xidhiidha xilka qaadista ayaa la rumaysan yahay in ay wadeen xil dhibaano diidan in laga laabto muddo kororsiga oo xulufa la'a madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo guddoomiye mursale waxaana qorshahaasi ka digay mas-uuliyiin uu ka mid yahay senator cabdiqaydiid waxaan uga digayaa guddoonka golaha shacabka iyo xil dhibaanada in aysan ku dhaqmin wax carqaladaynaya doorashada haddii arrintaasi imaadana cawaaqibka ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyaga ayaa qaadaya arrinta ay gaadheen 2-19 bishii abril ee ahayd kordhinta 2 sano aweeyo oo kale waxaa dadna u dhintay kuwana ay u dhaawaceen kuwa kalena ay u barakaceen ayuu cabdiqaydiin sheegay si kastaba guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay in warkaasi uu been abuur yahay waa xilka qaadisana aysan jirin balse madaxweynuhu uu codsaday in maalinta sabtida inagu soo aadan ee 1 May uu hortoogi doono baarlamaanka dalka dhanka kalena madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isna war ka soo saaray ciidamada ku sugan magaalada muqdisho madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo u waramayay wariyayaasha ayaa mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaana muranka doorashooyinka iyo arrimaha ciidamada xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in marar badan ay ku celceliyeen digniinta ku aadan in aan la siyaasadaynin ciidamada balse la arkay wixii dhacay sida uu hadalka u dhigay maalmihii lasoo dhaafay musarax madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada in ay iska diidaan wax kasta oo ka hor imanaya dastuurka u degsan dalka aniga dhowr jeer waa aan ka digay in la siyaasadeeyo ciidamada waxaana ku mahadsan ciidamada diiday in loo adeegsado wax aan dastuurka ogolayna waxaana ugu baaqayaa ciidamada in ay iska diidaan wax kasta oo ka hor imanaya dastuurka dalka madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud ayaa sidaasi saxaafadda u sheegay waxaa kale oo uu intaasi ku daray in muhiim ay tahay in wax waliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka isla markaasina laga wada tashado aayaha dalka iyo badbaadadiisa intaba hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo muqdisho ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo ka hor yimid muddo kordhinta 2 sano ah ee loo sameeyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyada oo ay dagaaladii qaboobeen kadib markay heshiiyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha hawiye oo markii hore 2 dhinac u kala safnaa caawana shir ku leh magaalada muqdisho lama yaqaano xaaladda soomaaliya halka ay ku dhamayn doonto iyada oo maamulada jubbaland iyo puntland ay horay uga soo horjeedeen madaxweyne farmaajo haddana ay sheegeen in aysan ku imanaynin dalabkiisa ku aadan in shir la isugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dhinaca kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyadii kale ee madaxweyne farmaajo taabacsana ee 3 ahaa ayaa 3 ka hor imaaday xalay iyo shalayna soo kala saaray qoraalla ay ku sheegayeen in dowladda aysan ku raacsanayn muddo kororsiga ay samaysay isla markaasina dhexdooda ay xiisadi ka aloosantay iyada oo guruubaysi uu durba ka socda magaalada muqdisho oo 2 madaxweyne ee galmudug iyo weliba hirshabeelle iyo roble iyo mucaaradku ay magaalada muqdisho shirar gaara ku leeyihiin dhanka kalena dhinaca soomaaliya warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilka laga xayuubin rabo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble kulan degdega oo xil dhibaanada golaha shacabka loo ballamiyey maalinta sabtida ayaa waxaa la qorsheynayaa sida la sheegayo in la geeyo mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble sida ila xogogaala ay saxaafadda qaar u sheegeen
sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen ila ka agdhow guddoonka baarlamaanka. Kulankaasi oo u dalbaday madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya ayaa waxaa la qorsheynayaa in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Roble iyada oo loo cuskanayo eedeyn la xidhiidha inay ku fashilmay qabashada doorashadii u meelmariyay baarlamaanka dalka. Xogtani ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagu isla wadaagaya qorshaha uu guddoonku horkeeni doono xildhibaanada si mawjad cusub uu dalku u galo, isla markaasina loo ilaawo middii hore. Baarlamaanka ayaa la sheegay inay Roble ku eedayn doonaan in uu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo coda, waana isla eedayntii xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre, kaasi oo uu khilaaf la xidhiidha muddo kororsiga soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo. Guuxa arrintani ku saabsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u soo baxayay, waxaana la isla dhex marayaa xildhibaanada raacsan Mursal iyo madaxweyne Farmaajo in ay ka go'an tahay in dalka doorasho aysan ka dhicin si aysan xilkooda u waayin. Warar kale oo iyaguna isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo in Roble xilka aan laga qaadin, balse kulanka sabtida lagu diido heshiiskii 17 Sebtembar laguna adkaysto muddo kordhinta, taasi oo dalka gelin karta qalalaasa cusub. Isbahaysiga Farmaajo ayaa waxaa hadda uu ku soo haray oo keliya Mursal iyo xildhibaano lagu qiyaasay ilaa iyo 10 xildhibaan kadib markii garbihiisa ay ka baxeen madaxdii Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa hadda socda cadaadis xooggan oo ay Roble saarayaan xildhibaano ku hayba oo ah inay u go'aan qaato oo u iclaamiyo shirka wada tashiga doorashooyinka dalka, haddii kale laga yaabo inay sabtida uu meel cidlo ah ku soo dhaco. Waxaana la sheegay inay Roble uu diidan yahay arrintaasi isaga oo aaminsan inay mooshin aan laga keeni karin haddii xilka laga qaado ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo inuu magacaabo Cali Maxamed Gaadi si uu u kala jabiyo awoodda ciidan ee beesha Afgaal oo ah tan ugu xoogga badan ku leh magaalada Muqdisho, inkasta oo Gaadi uusan wax sumcad ah ku dhex lahayn beeshiisa sida ay dadka qaar qabaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mida midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa goor horreysay waxa uu maanta ka digay qorshaha ka dhanka ah Roble ee dowladdu ay bilowday. Farmaajo xalay fursad uu shacabka Soomaaliyeed uu ku macasalaameeyo ayaa dhaartay hadalkiisii micno yari aflagaado iyo ixtiraam la'aan ayuu isugu jiray. Waa nin shirqool horle lasoo maleegaya Mursal iyo 54 xildhibaan oo muddo kordhinta xaaraanta ah kala shaqaysay ayuu Cabdiraxmaan sheegay. Waa kala goyskii isaga iyo Mursal ay Khayre ku shirqooleen xilliga iyo xaalkuba waa kala beddelan yahay, laakiin waalida kali talisnimo ee Farmaajo mid dhaqanta ma ah. Waxaana uga digaynaa 54 xildhibaan ee sabtida la ballamiyey inay aysan fidna kale aysan kasii shaqayn. Roble waa inay uu tallaabo la hormara oo uu hoggaanka qaato, isla markaasina uu casuumo shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay. Si kastaba ha ahaatee, wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in loo badinayo in ra-iisul wasaare Roble laga xayuubin doono xilka, isla markaasina baarlamaanku ay gacan degdega u qaadi doonaan. Dhanka kale, wararka aynu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo badan oo ah kuwa kasoo horjeeda muddo kororsiga dowladda ay xaafado horle ka degeen magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helayna waqooyiga magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in ciidamada milatariga ah ee diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ay xalay ilaa iyo maanta ballaadhiyeen xaafada cusub oo ay degeen. ciidamada ayaa xalayto gaadhay isgoyska faga xaafadda Juungal, Siisi iyo xaafadaha ka agdhow ee degmada Yaaqiid. Waxa ayna halkaasi ka samaysteen dhufeysi ciidan. ciidamadani ayaa sidoo kale wadooyinka qaar waxa ay ku gooyeen ciid. dhaqdhaqaaqyadani ciidan ee xalayto laga dareemay degmooyinka waqooyi ee caasimada Muqdisho waxa ay kusoo aadayaan xilli isbeddel weyn ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka. qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa saxaafadda waxa ay u sheegeen in ay sii joogayaan Muqdisho ilaa iyo inta madaxweyne Farmaajo uu ka laabanayo muddo kororsiga. sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku qanci karaan oo ay xal u arkaan in madaxweyne Farmaajo uu hoggaanka doorashada iyo arrimaha amniga ku wareejiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maalinnimadii shalayto ciidamadani faray in ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo markii hore ay ka soo kici tameen, balse taasi waa ay ka biyo diideen. waxa ayna si cad u sheegeen in hadafkoodu uu yahay keliya in dalka ay ka badbaadiyaan muddo kororsi iyo fawdo. xaaladii cakirnayd ee dalka ayaa mar qura qabowday,
kadib markii maamulada galmudug iyo hirshabeelle ay si cad uga soo horjeedsadeen muddo kororsigii uu sameeyey madaxweyne farmaajo sidoo kalena uu ku raacay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhanka kalena madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay xaaladda soomaaliya waxa uuna fariin u diray dadka reer muqdisho madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyinkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada muqdisho kuwaasi oo looga soo horjeeday muddo kororsiga madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo muuse biixi ayaa waxa uu sheegay inay somalilan ay ka damqanayso dhibaatada iyo qaxa ay dowladda xamar ka dhisani u geysatay shacabka magaalada muqdisho isla markaasina ay qadarin iyo ixtiraam badan u hayaan shacabka balse ay si weynna isugu hayaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha diidan madax bannaanida ay somalilan raadinayso dowladda ka dhisan xamar dhibaatada ay u geysatay dadka jooga xamar iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay waa mid la yaab leh isla markaasina aan la qaadan karin ayuu sheegay madaxweynaha somalilan maanta aad baanu uga walaacsannahay oo aanu uga xunnahay marka aanu aragnay xamar oo dib dagaalu uga bilaabanayo eedaasina waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo iyada oo wakhtigeedii u dhammaaday damacday inii ay wakhtiga sii kororsato si sharci darra ah madaxweyne biixi ayaa waxaa kale oo uu sheegay inay dhibaatada ay xanuunkeeda afarta sano ku dareemeen shacabka soomaaliyeed ay u dulqaadanaysay somalilan soddonkii sano ee ugu dambaysayba sidaa uu hadalka u dhigay shacabka soomaaliya waxa aanu leenahay bal soddon sano oo ah waxaasi aad maanta aragteen ah ee dhibaatadaasi idinka gaadhay ee dhibaatadaasi idinka gaadhay baa naga haysata dowladihii xamar soo maray oo dhan waxayna nagu hayeen dhibkaasi waxa aanu u sheegaynaa shacabka soomaaliyeed inii aad ogaataan inaanan necbayn dadka soomaaliyeed oonu jecel lahay oo ay yihiin dadkeenna balse siyaasiyiinta aanu isdiidanahay somalilan oo dal madax bannaan ayay hortaagan yihiin waxa ayna ku hayaan caqabada aad u badan oo nolosha iyo naftaba ay noogu diidan yihiin waxaana muuqata inay cidna ayna nolol iyo naf u ogolayn oo shacabkii iyaga hoos joogay ayay sidaasi u galayaan oo lalaynaya guryaha madaafiicda loogu ridaya ayuu sheegay madaxweynaha somalilan muuse biixi